gudoomiye ku xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdullaahi maxamed tuulax iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir mudane cumar cabdisaaq xuseen ayaa kormeer ku tagay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka banaadir kaas oo ay u kurgelayeen sida roobabkii daay uu saameeyey qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmooyinka muqdisho iyo sidoo kale isticmaalka wadooyinka mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeer ku jireen waxa ay la kulmayeen qaar ka mid a qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada hodan iyadoo maamulka degmada hodan uu waaxda axmed gurey ku diyaariyey howlwadeeno u diyaarsan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka danta yar ee ku dhaqan agagaarka warta sii gaala ee degmadaasi sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku tegay wadada hormarta iskuulka tababarka ciidanka booliiska soomaaliyeed ee jenaraal kahiye halkaasi oo ay dowladda hoose xamar ka waday howlo wadadaasi biyaha looga qaadayey ugu dambeyn mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey degmooyinka wadajir iyo dharkeenle halkaas oo ay kula kulmeen maamulada degmooyinka dharkeenle iyo wadajir waxayna ka wareysanayeen sida uu roobka u saameeyey isticmaalka wadooyinka iyo qoysaska ku dhaqan degmadaasi marka uu kormeerkaas soo ilaaday ayaa gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdullaahi maxamed tuulax waxa uu ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda isagoo dhan kala tilmaamay in maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar ay ka go-an tahay dib u hagaajinta goobaha uu saameeyey roobka iyo sidoo kale gurmadka loo sameynaya dadka danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka banaadir waxaan tagnay dhowr degmo si aan ugu kurgalno xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka sida hodan holwadaag xamar jajab hadda oo narkiiley iyo wadajir joogno iyo degmooyinka kale ee gobolka banaadir qeyba ka mid ah runtii waxaan caaway maamulka gobolka iyo ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo gudoomiyaasha degmooyinka kulligeen caawa usoo jeednaa inaan ama u diyaarsannahay inaan u diyaar garowno haddii uu roobkaas saameyn ku yeesho qeybo ka mid a shacabka ku nool degmada gaar ahaan hadda waxaan soo marnay warta siigaale oo ah warta saameynta ugu badan roobabka markii uu dhaco ay dadku shacabka ku yeeshaan inta kale waxaa laga yaabaa inay noqoto wadooyin xirma laakiin ay qeybta degmada hodan wartaasu ay tahay warta ugu weyn ee saameyn u geysata dad shacaba oo dan yara oo ku nool xaafaddaas maamulka gobolka banaadir iyo degmada hodan waxay u diyaariyeen dadkaas haddii roobku uu inta hadda uu da-ay in ka badan uu da waa u tagnay xaaladooda hadda waa okay waxba weli ma gaarin laakiin haddii uu sii socdo ilaa berri laga yaabo inay saameyn ku yeesho noloshooda iyo guryahoodii marka waxaan u diyaarinay goobo dadkaas ka agdhow meesha ay degan yihiin oo waaxda degmada halkaas ku taalla iyo goobo kale oo dadkaas la dejin doono hadduu alla idmo nuur saciid haliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed degmada dharkeenle magaalada muqdisho